Assalaamu calaykum. Xikmadahan adiga ayaan kuu soo xulay ee wax uun ka qaado. Ha badsan inaad ammaanto qofka aad jeceshahay, hana la soconin qof aan adeecayn rabbigiisa. Ha isku dirin wakhtiyada aad fadhiyada fadhido, ha salaamin wakhti aad fadhiisatay. Saaxiibka kaa dheeraanaya ha ku dadaalin u dhowaanshihiisa, hana dulayn, ha iska kibrin, hana u jilcanaan, hana iska weynaysiin. Runlowga ma dhaarto, kan isku kalsoonna isma bandhigo, midka daacaddana ma shallayo, kan sharafta badanna ma mana sheegto. Midka wax jecelna ma iisho oo ma leexdo. Waxaad ahaataa sida aad adiga tahay, ha noqon sida ay doonayaan kayrkaaga. Ixtiraamida aad ixtiraamayso dadka kama dhigni inaad dan ka leedahay ayaga, laakiin waa mabda' ku baraya diintaada iyo tarbiyadaada. Ixtiraam waa lagu ixtiraamayaa. Waxaad noqotaa mid ku sarreeya akhlaaqtiisa, kuna qanacsan inta uu haysto, tawaaduciisana uu ku weyn yahay. Ha fiirinin qof ka hadlaya gadaashaada, maxaa yeelay dhab ahaantii waxa uu joogaa gadaashaada ma ahani mid hortaada joogo. Ha u sheegin dadka inta aad ka xifdisay qur'aanka iyo inta aad akhrisayba, laakiin iska dhaaf ha kaa arkaani qur'aan quudinaya mid baahan, u cib asturaya mid ceebaysan, saacadaynaya mid wax u baahan, u naxariisanaya agoon, iska saamaxaya mid xumeeyey, u baarifalaya waalidka, u dhoola caddaynayo dhammaan. Cibrada ma ahan halka aad ka gaartay qur'aanka iyo inta aad ka xifdisay, ee waa halkee ayuu kaa gaaray qur'aanka adiga.